هدي عصر الجاهلية قريشي اي قبره هودا نلوشا كحبالي جيرين كاني وا يوتيوبر كبابا جي او قبر اسكو دوغاي اساغو نول ولي با استعمال اي صندوق كريستانكو اسكو دوغان او سميسان معاتب كاما اسكو طلابتا كريستانكو اي عانكا كو يهين سيلا ميدا يوتيوبر رو عوان دين لاويالا او كو جس جيساي جلينا كو سمييي هبكا مسلمين تو ميد كو آسان كو واسو بينيي جريتانك عذاب القبرغا مجرين هورتي يوتيوبر مسلمة وكو ديال ديالي قبورها معترمكا وانا فعل كي يقود غون صنايا انترنتكا قلقلي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحو قدر دار مايئين قبورها لبوغدو لغونا عبرقا توهل كاي كودن بيئين والدين تيني غيريو دي الله ورحمة دي لكن حد قعودتك في المدى يا بابا جاي وحسي بريرا وقوقة في دينة إسلام كيوداغن كصوبان إساقو قبرقة كدكتاي ميلا إسكوما ويليو أون وح معانا ألهين يوتيوبر كان يسيدو أرهادين أيها دالهين إيوها لغاشيغو وحو أصفراي ورشيخو لحدان كيلومتر مغدشو أجرتا وحو غاتاي كاميروين إيو قلب كالي إساقو دون إيا إنو سو تبيو نلوشا قبرقة كل كاسو وقوطاي قبر لبا متيرا إساقو إسكو غفولي صندوق ميتكا كديبنا عيدة أيا لغو دوغي ولو او قبرقة او قاتاي وحكاستو او باهنا لكن قبرقة رونتا اي ميتكا لغو آسو مالها افتين ساحيبوكو قرب جوغي يوكسجين عمل كاغا ايا ناسا هاي كوا كلي يا وحا لغو دو دوبي دونا كفان ير او عاد يوتيوبر كباب جاي وحا او شاقي انو قبرقة افري لباتان ساعدود كجري لكن سيدا فيديوغا او سوغلي برتيسا يوتيوب كموغاتا وحا او استعمالي لباسندوق midu wa kan godka la dhexgeliyay kadibna la duugay kan kalena waa mid kan banaanka ka muuqda waana kan loo badinayo inuu ku jiray babajay xidiga turjumaa codadka filimada hindiga ee babajay runtii kharash badan ayaa kaga baxay sameynta muuqaalkan oo uu safar ugu aaday masaafo dhan 60 km qorshihiisuna waxa uu ahaa in muuqaalkan uu firal noqon doono ama u qarxi doono kadibna lacag badan uu ka macaashi doono marnaba lagama filanayn qof muslim sunni ah waliba Soomaaliya inuu sameyn doono jaalan jigan kaas oo asalkiisa laga soo min guuriyay ama laga soo koobiyay ninka lagu magacaabo Mr Beast oo muddo 10 saacadood ku jiray naxash kaas oo dhixiyay halka ugu hooseysa godka ama qabriga balse babajay dhayaceen xoogan ayuu kala kulmay Soomaalida waxana lagu haystaa xad gudub uu ku sameeyay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida taasoo ah in la ixtiraamo loona duceeyo dadka muslimiinta ee qabriyada ku jira asal ahaan jaalan jigan iyo kuwa kale waxa laga soo min guuriyay boqorka inda sarcaadka ee YouTube-ka ninka lagu magacaabo Jimmy Donaldson ama Mr Beast muuqaalkiisa ugu caansana waa kan uu muddo 10 ka saacadooda uu ku dhex jiray sanduuqa ama naxashka dhulka hoostiisa yaala laakiin halka ay dhibaatoodu ka jirto ayaa in Mr Beast uusan dhaqan iyo diintoona la wadaagin dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta sida darteedna aan loo soo waridi karin dhaqamadiisa iyo fikradihiisa todobaad iyo koorna sida aan ku tabinay bogeena waxa jiray youtuber hindi cawaana kaas oo aaminsan diinta hinduuga kuna jeesjeesay qabriga iyo qaabka muslimiintu ay meedka u duugan kaas oo naftiisu ay khatar gashay markii biya ay ka buuxsameen qabri lamoodkii uu ku dhex jiray youtuberka ayaa isagoo ku jeesjeesay waxa uu sheegay in qabriga uu ku jiri doono muddo 24 saacadood waxana qabriga gudhihiisa loogu diyaariyay wax kasta oo nolosha looga baahan yahay sida cuntada korontada marawaxada iyo taleefoonada inkastoo labadii saacadood ee ugu horeeyay uu ku jiray jeesjees farxad iyo baashaal haddana saacadii saddexaad waxa ku dhacday mucjiso uusan filanayn taasoo lagu tusay inuusan qabri dambe ku jeesjeesin ninkan ayaa asxaabtiisu waxay ku duugeen qabriga waxayna ka dulmariyeen carro aad u badan iyagu banaanka ayay joogen laakiin nin saaxiib kiisa ayaa gudaha kula jiray waxay iska ciyaaraanba waxay yimid roob mahiigaana kaasoo dabeylo xoogan watay kolkaasoo daad badan uu qabriga ku fatahay isla goortiina waxa uu bilaabay cato iyo calaacal saaxiibadiina waxa uu ugu qeylaa dhaansaday inay meesha ka badbaadiyaan waxa kaloo suura gashay in si degdeg ah lagu badbaadiyo ninkan markaasoo cusbitaalka la geeyay si loo hubiyo xaaladooda caafimaad inkastoo waxyeelo aysan soo gaarin haddana shoog fara badan ayaa ku dhacay labada nin waxayna digniin u direen qof walba oo doonaya inuu sameeyo jaalanj noocaas ah bisharo bisharo u gaara qurbo joogta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qaata ciirta aan ku filayn ama kuwa mushaharkoodu uusan kaafin karin qoysaskooda kala jooga dalka hooyo iyo qurbaha mudanayaal iyo marwooyintani waa fursad ganacsi oo ay idin soo bandhigayso shirkadda caalamiga ah ee Forever Living taasoo laga leeyahay waddanka Mareykanka hadii aad tahay jeer miskiina qurbaha aad ku hayn ama aad tahay taragle tani waa fursad diyaad maalqabeenka ku noqon lahayd waxaana ka shaqeysan kartaan idinkoo jooga guriyihiina ama goobaha shaqada kul haddaad rabto dhaqaale dheeri ah ama doonayso inaad noloshaada wax ka bedesho fadlan la xiriir manager Fawziya oo ah ganacsade guuleystay heshayna abaalmarino sareeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living.
كلانا حرير واتساب نمبر بلاس هال لباتن لحدن يأفر كنتون يسديد سودن يليح لباتن يشا.